halkani waa BBC London Afrikada bari saacaddu waa 9:00 fiidnimo oo buuro ah. kulanti wanaagsan idilkiin baa akhyaartana dhegaysanaysa meel kastood caalamka ku sugan tihiinba waa habeen axad oo isniinii soo garaysa bisha julayna waa 8 sanadka 2018 qodobada aanu barnaamijka idinku haynana waxaa ka mid ah weerar ayaa lagu qaaday waqooyiga bari ee dalka Tuunisiya meel u dhow sohdinta ay Aljeeriya la leeyihiin dhimasho ayaa jirta iyo waa soo dhaweyntii ra'iisul wasaaraha Itoobiya oo booqasho kadis ah oo taariikhiya ku tagay Eritrea siyaasadda Abi Axmed Maxawaare ayaa ku soconaysa mise meel fog ayuu hiigsanayaa kooxihii isku hayay siyaasadda Koonfurta Suudaan heshiis ayay gaareen qodobada lagu heshiiyey madaxweyne ku xigeenka haweenka ayaa ka mid ah waxa kale oo aanu diinahaynaa erga ballaaran oo gaaray deegaanka Ceeraf Weyn culimo oo diin ayaa ku jirta shiikh dirar ka mid yahay Turkiguna dhowr iyo 10,000 oo shaqaale ah ayuu eryay askar badan ayaa ka mid ah wararkii ciyaaraha warar kale oo ku saabsan gobolka iyo caalamka ayaad ku maqli doontaan barnaamijkeena fiidnimo axmed cabdinuur ayaa isku soo dubariday aniga oo cabdixaafid cawil ismaaciil ayaa idina socodsiinaya haddii ilaahay idmo caawa iyo caalamka marka horese waxaynu ku bilaabaynaa wararka b b c da saaxiibkay aadan maxamed cabdisalaamiin ayaa inoo hayay aadan maasanid cabdixaafid quusayaasha samatabixinta ee godkii ku yiilay tailand ayaa xubnihii ugu horreeyey ee kooxda dhallinyarada ee kubadda cagta si nabadgelyaa u soo badbaadiyey 12 wiil iyo tababarahooda ayaa ku xayirmay dhulka hoostiisa muddo 2 toddobaada 4 ka mida ayaa laga soo saaray oo lagu soo saaray howlgal ay ka qayb qaateen 9 kuwa biyaha quusa ah caruurtaasi ayaa haatan cisbitaalka la geeyey kooxda gurmadka ayaa nasanaysa muddo 10 saacadood waxaana ay u diyaar garoobayaan wejiga 2aad ee howlgalka isagoo la hadlayay shir jaraa'id oo ku qabtay dalkaasi Thailand madaxa howlgalka samatabixinta Noroksaag Wasotangon ayaa waxa uu sheegay in waqti dhowr saacadood ay u dhaxayn doonto ka hor inta aan dib loogu bilaabin howlgalkaasi quusitaanka ee samatabixinta waanu sii wadaynaa howlgalka samatabixinta marka aanu diyaar noqonno waa inaanu hagaajinaa taangiyada hawada laga qaato iyo qalabka oo dhan wax kastoo aanu haysanay maanta waanu isticmaalay marka ay kooxdu diyaar noqoto ayay hawshooda dib u bilaabayaan way adag tahay inaanu iminka sheegno xilliga aanu bilaabayna laakiin waxaa rajaynayaa in 10 ama 20 saacadood ee soo socota ay hawshaasi bilaabmi doonto garsoore dalka Brazil ayaa amray in si degdeg ah loo sii daayo madaxweynihii hore ee dalka Brazil madaxweyne Lula kaas oo ugu jiray muddo xabsiga dambiye dhinaca musuqmaasuqa go'aanka ayaa waxa uu daba socday racfaan taageerayaasha Lula ay ka soo horjeesteen oo ay markaasi xukunkaasina u gudbiyeen maxkamadda sare Lula waxa uu hoggaaminayay saadaasha codadka ololihii madaxtinimada ee bishii Oktoobar inkastoo laga yaabay in loo diido inuu ka qayb qaato doorashadaasi sababo xagga dembiyada markaasi lagu helay awgood dowladda Turkiga ayaa shaqada ka ciiraysay dad ka badan 18,000 oo boolis military aqoonyahanno iyo saraakiilba leh nadiifinta ayaa waxay tahay tii ugu dambeysay tan iyo markii uu dhicisoobay inqilaabkii military ee la isku dayay 2 sano ka hor kuwa la eryay ayaa lagu eedeeyay inay xiriir la leeyihiin kooxo argagixiso oo aan loo ogolaan doonin inay dib u soo codsadaan shaqooyinka dowladda warbaahinta turkiguna waxay soo warisay in laga yaabo inay tari tahay nadiifintii ugu dambeysay ka hor inta aan la qaadin xukunka degdega ah kaas oo lasoo rogay inqilaabka kadib madaxweynaha dhowaan dib loo doortay Rajab Tayyib Erdogan ayaa isniintii xilka loo dhaariyey xilkaas oo uu ka helayo haatan awoodo waaweyn tareen ayaa wadada ka baxay deegaanka miyiga ee waqooyi galbeed ee Turkiga wakaaladda wararka qaranka ee dalkaasi Andalu ayaa waxay soo warisay in tiradada ay ku dhinteen kuna dhaawacmeen shilkaasi oo ka dhacay gobolka Tekirdağ oo galbeed kaga aadan Istanbul sawirada ayaa waxaa markaasi ay muujinayeen shaqaalaha gurmadka degdega ah
oo iyagu jooga meel ku dhow halkii tareenkaasi uu ka weecday laakiin goobta uu shilka ka dhacay ayaa la sheegay inay adag tahay in la gaaro ugu yaraan 18 qof oo Tuunisiya ayaa lagu dilay wax lagu yeeray weerar argagixiso meel u dhow xuduuda Aljeeriya dalkaasi uu la leeyahay cutub ka tirsan ciidanka booliska ayaa la soo wariyay in lagu weeraray gobolka Janduuba ee ku yaala galbeedka dalkaasi waxaa la soo sheegayaa in ay la dagaalamayeen maleeshiyo isku dayaysay inay ka soo talaabaan dhinaca xuduuda markii la dilay askartaasi jihadoonayaal ayaa weerarkaasi soo qaaday tiro weerar ah oo hore oo halkaasii lagu qaaday ciidamada amaanka ayaa iyagana loo aanaynayaa kooxahaasi iyagoo sidoo kale bartilmaameedsaday dalxiisayaasha imaanaya Tuunisiya sanadihii ugu dambeeyay ugu dambeyntiina gabar dhalinyaro ah ayaa la gartay inay soo dhigtay fiidiyow gabaraha bulshada iyadoo la fahanteeda ciyaar qoob ka ciyaar ah ku sameeyneysay habka ciyaaraha dalka Iran iyo kuwa reer galbeedka meeda hojabri oo 18 jir ah ayaa waxay soo dhigtay boqolaal fiidiyo ah barta Instagram loo yaqaano ee baraha bulshada kamida waxana lagu sii daayay damiin maalintii Jimcihi telefishinka wadankaasi ayaa waxa usna uu sii daayay barnaamij uu ka soo qabtay oo uu ku sheegayo in si aan ku talagal ahayn ay u jabisay qalbiga dadka reer Iran si ay u hesho taageerayaal badan booliska Iran ayaa waxa ay ka saareen oo ay xireen tiro cinwaano ah baraha Instagram-ka xayiraadan oo markaasi lagu soo rogo baraha bulshada ee waaweyn ee dalka Iran inkastoo Iraniyiintuna ay helaan wadooyin ay taasi uga baxsanayaan warkii oo intaas ku eegan dib u dhigu celiyo Cabdixaafid Cawl Ismaaciil aad ayuu mahadsan yahay hadal maxamed abdi salaamiin inala socodsiinayay wararka BBC da barta Facebook ayaa dhageystayaal sidoo kale toos noogala socotaan iminkana u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka inooga haray hadii ilaahay idmo halkani waa London wararka Soomaalida waa u soo noqonayna balse ugu yaraan 6 askari oo ka tirsan askarta Tuunisiya ayay koox maleeshiyaad ah ku dileen waqooyiga bari ee dalka Soodinta ay Tuunisiya la leedahay Aljeeriya wasaaradda arrimaha gudaha Tuunisiya ayaa weerarkan ku sheegtay mid argagixiso ah 6 sanadood ee u dambeeyayna weerar googoos ah ayaa ciidamada dalkaasi ee amaanka lagu qaadiyay wariyaha BBC da ayaa warbixinta noo soo dirtay waa Raana Jawaad Axmed Cabdi Nuur ayaa soo koobaya Tani waa tiradii dhimashada ee ugu badnayd ee hal weerar loogu geysto ciidamada amaanka dalka Tuunisiya tan iyo sanadkii 2015-kii weerarka gaadmada ah ee maanta ka dhacay xadka waqooyi bari ee dalkaasi la wadaago waddanka Aljeeriya waxaa ku dhintay ugu yaraan 6 ka mid ah ciidamada amaanka ee dalka Tuunisiya sida ay sheegtay wasaaradda arrimaha guduhu wakaaladda wararka ee dalkaas ee loo soo gaabiyo TAB waxay ku tilmaantay weerarkaas garneyn lagu tuuray gaari ciidan oo ilaala ka hayay gobolka Janduuba 6 sano ee la soo dhaafay waxaa jiray dhowr weeraro aan sidaas u waaweyneyn oo lagu qaadiyay ciidamada ammaanka dhulka miyiga fog ee dalkaas oo ay ku jireen bara kontrol oo xadka gobolka Janduuba ciidana ma sheegan inay ka dambeysay weerarka maanta hase ahaatee mintidiinta gudaha dalka ka dagaalamaya waxaa ka mid ah jihaadoon xiriir la leh Al-Qaacida oo ka howlgala gobolka Maqrib la isku yiraa iyo sidoo kale kuwa raacsan kooxda isku magacowda Dowladda Islaamka. Sanadkii hore, taliye sare oo ka tirsan koox la yiraahdo Uqba bin Nafca ayaa waxaa dilay ciidamada gaarka ah ee Dowladda Tuunisiya weerarada iyo isku dhacyada goos-gooska ah ee dhexmara ciidamada ammaanka iyo kooxaha mintidiinta ee dhulka fogfog waxay socdeen dhowr sano waxaana loo arkaa colaad daba dheeraatay oo u dhexaysa dowladda iyo xag jirayaal islaami ah axmed cabdi nuur aad ayuu mahadsan yahay asxaabta facebook qaar ka mid ah ayaa ra'yigooda ka soo dhiibtay cabdigeesi waxa uu yiri runtii aad iyo aad ayaan ugu xumahay weerarkaasi lagu dilay 6 xubnood ee ka tirsan laamaha ammaanka tuunisiya waana mid muujinaysa ammaan darrada dunida ee sii siyaadaysa maalinba maalinta ka dambeysa waana in ciidanka ammaanka ee dalkaas ay qaadaan buu yiri wax walba oo macquul ah si ammaanka dalka loo sugo halka jaamac axmed samakaab oo jooga hargeysa uu yiri weerarka lagu qaaday ciidamada ka tirsan laamaha ammaanka dalka tuunisiya waa fal argagixiso ayuu yiri oo hore loo sii qorsheeyay marka dowladda tuunisiya waa inay sharciga hor keentaa dadkii falkaasi geystay qaar ka mid ah asxaabta facebook ayay kuwaasi ahaayeen
إرقب بلاران أوكا سعطة قبل لدى سومان لانا يا قالي ديگان كعيلة فوين إن قبل كالسناق أو لباب بيلوت أو وددقا أي دور شير إسكو ديلين دينا عاكالي وفتي أوه قامين يا مدحوينيكو حيجين كسومان لان أي إياقونا هالكاسي قالي كورسي هوري سيا يا هدى بوحايقا ورمي وريها بي بي سي ده إيه مقاردة هرقس أحمد سعيد عقا عبد الحاج كدو ارجع علوس او اسيبو جيرتا علماء الدين كوغو عانسان غوبلدا سومالي لان ايي مدح دقاميت كوبان سلاطين بقورو غرادو ايي عقال ايي وحغرد كلي او دن لخ ايي لخدن حبنود او غوبلدا سومالي لان او دن لغا سو خولاي او ككليني ايا ساكا وا بريغي كابا بخي مغالدا هرغيسا او دبدتنا كوسي جيدها مغالدا عيل افويرتي ماركاسي هلكاسي اي ودميان او اي كو دخدخاديان شقاقده او دخايسا لبا بيلود او هلكاسي ودا oo walaala ah oo dagaalkoodu uu soo noqnoqday muddooyinkii ugu dambeeyay inkastoo marar badan la dhex galay marka ergadaasi markii ay sii socday oo galabta in yar ay u sii jireen in ceelafayn ayaa Sheikh Cabdullaahi Sheikh Cali Jawhar oo telefoonka aan ku helay wuxuu ii sheegay in culimada waaweyn ee kamidka ay kamid yihiin isaga oo Sheikh Cabdullaahi Sheikh Cali Jawhar Sheikh Dirir Sheikh Maxamed Sheikh Suufi iyo garaado iyo culimo kale waxana dad badan ay rajaynayaan in arrintaasi ay ku guuleystaan oo markaasi lixdankaasi xubnood muddo ay fadhiyaan halkaasi oo ay u garnaqaan oo dabadeetana ay arrintaasi soo noqnoqotay xalka dabaysa laga gaaray waa tahay in Ahmed waxa kale oo wararku sheegayeen in dawladda lafteedu ay wafti u direysay waftidaasi ma baxday warta in Cabdi Xafido in arrintan hore loo qorsheeyay dhowr jeer waa tii la sheegay ila madaxweynaha la faantii sabab ku dhawaaqay maro sheegay in ergooyin culus ay u dirayaan marka madaxweynaha xigeenka Soomaaliland Cabdi Rahman Cabdullaahi Ismaaciil Sayliici ayaa isagoo yofti oo gaaminayo galabta goor rawayto ka abaabaxay magaalada Hargeysa iyagoo iyaguna in dooriyay in ay tagaan in ciil afweyn madaxweyne xigeenku wuxuu sida uu ii sheegay oo saxaafadeedna markaasi uu ku qabtay intii aanu bixin in gurgiisa waxa uu sheegay in markaasi uu goobjoog ka noqonayo furitaanka markaasi in arrintaasi ergadaasi culus ay wado ay dowladdu ku dhaxdhaxdo labadaasi beelood ee shaqooyinka ku dhaxmariyeen ciil afweyn waxa uu sheegay in ergadaasi ay fadhiyaan ilaa iyo ay soo dhameeyaan oo xal kama dambeysa laga gaaro dabeetana culadaasi isla maraantaasina wixii ka soo baxay halkaasi ay ballan qaadayso xukuumadu markaasi in ay fulin doonto wixii gacanana ay ka geysan doonto wuxuuna uu madaxweyne xigeenku uu sheegay in labada beelood ee labada arda oo dad walaal ah oo deegaankaasi ciil afweyn wada degan iyo gobolka Sanaag oo mararka qaar kood dad habar lama bal isku dhada Cabdul Xafido oo dad isdhalay oo isu abti isu seedi isu in abti ah marka in ay iyaguna ay diyaar yihiin oo markaasi ay diyaar u yihiin in wixii markaasi halkaasi sida ay ballan qaadeen ay soo saaraan ergadaasi ay u hoggaansamaan marka arrintaasi isha ayaa lagu hayaa in waftigaasina in madaxweyne xigeenkuna waxa la filayaa in barinta uu shirku uu furmo markaasi dabadeetana halkaasi garnaqa iyo dhageysiga iyo arrinta dabadeetana ay u kurgalaan oo ay fadhiyaan lixdankaasi in dadkaasi culimada iyo madax dhaqameedka Ahmed waxaanu ka warhaynaa in shaqaaqadani ay soo noqotay iminka waa sidee xaaladda deegaanka ay culadu ay ka dhacday arrintan in culadan mararka qaar kooda rabaadka hubaysan ee labada beelood halkaasi ku dhaxmarayay ciil afweyn ee deegaanka darweyne oo degmada ciil afweyn ka tirsan iyo meelo kale ba waxay soo socotay sanado laakiin markii ugu dambeeyay aad baa loo galay dowr jeer baad waxaan go'aan laga saaray xabad joojin la sameeyay xabad joojinta mararka way buraysay imkana in waxaad moodaa imka in xoog la saaro ciidama la geeyay meesha oo kala dhex jooga laakiin sidaas oo ay tahay haddana in khamiis iyo jimciiba laba qof ayaa ku dhintay halkaasi in marka arrintan culays weyn bay dadka ku haysa dareenkooduna dadka meel walba la isugu yimaado masaajidada xafladaha meel walba waa laga ducaynaya dad weynuhu ay soo qaadayaan oo lagu boorinaya in waxgaradka iyo culimada iyo dadka iyo gudi iyo xukuumadduba markaasi arrintan inaan waxba laga harina dabatana si mugli loo galo oo dabadeetana la soo aftiro Ahmed Saciid Ciige wariyaha BBC dahay magaalada Hargeysa ayuu kaasi ahaa oo goorsi horeysay iga waramayay ciil afweyn iyo ergada u baxday barnaamijka caawiya caalamka ayaa degaystayaal toos ula socotaan barta Facebook ana si toos ah ayaad iminka noogala socotaan Ra'iisul Wasaaraha cusub ee dalka Ethiopia Abi Ahmed ayaa ku sugan dalka ay dariska yihiin Eritrea kadib markii uu ku tagay booqasho kadis ah maalmo uu kadib markii ay labada dal bilaabeen wada hadallo lagu soo afjaray khilaafkii sohdinta ee muddada dheer ay ku muransanaayeen waa hoggaamiyihii ugu horeeyay ee Ethiopia ee booqday Eritrea muddo ku dhow 20 sanadood labada dal ayaa sanadihii 1990 iyo 2000 dagaalba aan oo ay ku dhinteen kumanaan kun oo qof ay ku dhaxmareen sohdinta ay ku muransan yihiin حديد كود الدولماسي يده يوهك وحوضا قبسك لنا عدقالها أي آت ويرا مددا سي أمبا أنشرين با
هدبا وراركي قدن بيي أحمد عبد النور أيا وربحنت النوغد دياريي أهمية دا آيلادا هاي بوقشتادني بوقشتادن ورئيس الوزارة إتو بيوكو تغي إرتيريا وحي لحريرتا كولانكي تاريخيغا ها إي بيشي هورة مغالادا عدي سوابا أي كوياشين أبي أحمد إي وفد سارة أورهير إرتيريا ولولا جيري إن لقود بعيو حيصد خلاف كتاقنا حدود لوضا دل مستر أبي أو حكومك قبطي بشي أبريل وحا أمان تلاكل مي مدحوينها إريتيريا السياس أفاورقي تاس أو لوضا دل بايكو تلمامين كلان مدحاد مهيمة سي اللو حاليو خلاف كمدادة دير ودحيي لبدو دل إريتيريا وحي مدح بنانيكا قادة إيتوبيا سند كي كون سغال بقول سغاشن يسدح لكن مدشان سنو قدهيدا labada wadan waxay ku dagaalameen xadka magaalada Baadame iyo dhulka qalalan ee saddex geesoodka ku wareegsan 19,000 oo dad ah ayaa labada dhinac uga dhintay dagaalkaas heshiis nabadeed oo qaramada midoobay ka dambeysay ayaa sanadkii 2002 dhulkii lagu muransanaa lagu siiyay Eritrea laakiin Ethiopia taas marnaba si buuxda uma aqbalin uma hirgelin ra'iisul wasaaraha cusubse waxa uu ku dhaartay inu ciidamadiisa dhulkaas kala soo baxayo tan iyo markii uu xukunka qabtay waxa uu sameeyay isbeddello waaweyn oo ay ka mid yihiin siidaynta kumanaan maxabiisa qaadista xukunkii degdeg ahaa ee dalka lagu maamulayay iyo ku dhawaaqida inuu furfurayo qaybaha dhaqaalaha ee dalka talaabooyinkan caalamka ka sokow waxa soo dhaweeyay inta badan dadka Itoobiyaanka iyo reer Eritrea ee ku nool gudaha iyo dibadda labadaba shimay shamla tagay abna yaro weesamad wa btaami zahqus bisrati zahqus zeenay wa war farxad leh wa tii aanu sugeynay muddo dheer waanaanu gaarnay waxaan jeclahay inaan idaahdo awguuriyo شمي أمانة تولى بال عب نيروبي أزغمت بتعمز عقوسيو سلام كبدليت نايكلتين هاقرات نبض أيان أورة تشينينا لبضة الدلبة وحان مغلي إنو دكتر أبي تشوغو أسمرا أو لكل مي إساياس أفا ويرقي رنتي وان فرحي وناك أيان أورة تشينيا إريتريا إيو إيتوبيا با سمي معيشة تسبيها بتين كالبهال زنوبر اللغاء كثمان نيروبي سلام مسرت كلي ولا تنكباتني على موقعات دحرير إخايومون nabaddu waa aas-aaska wax walba hadii aad fiiriso dhammaanba dagaaladii waaweynaa ee dunida ka dhacay waxa ay ku bilowdeen in nabad lagu xaqiijiyo ama nabada lagu caburiyo laakiin dagaalka xuduuda ee u dhaxeeya Ethiopia iyo Eritrea sidaasi ma aha oo waa ka duwan yahay waa dagaal u dhaxeeya laba walaalo ah mana dhihi kartid waxa jirta cadaawad aasaasiya oo u dhaxeysa سلام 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 نيرتان إيتيبيا أنا من أنا. وهجاج وربحنتي أحمد عبد النور هدي يعني أنت هسيك قدوب نوه ورك عيارها رجورد وأياد مغلي دون تام بل سكو حي يسكو هي سياسة كونفورت السودان أيه هشيس كجاري أود قيب سيجيك أو كسر المجال ده كان بالي عاصمة دالكا يوغاندا تنايا واحد كده بس كده مركي هو جميعها شبه دارية كمشار وكل نقطة يحب كيس ما دحوينه كحجين كه سيدا لجوش يجي وربحنتا دالكا وريها بي بي سي ده ميري هربة أيه وربحنتا قديار سي آدم محمد عبد السلامين أيانا ينصو كوبيا kooxa isku haya siyaasadda Koonfurta Suudaan Sudan ayaa ku heshiiyay inuu madaxweynuhu yeesho 4 ku xigeen oo ay ku jiraan labada madaxweyne ku xigeen ee Iminka Dr. Reg Machar iyo madaxweyne ku xigeenka matalaya haweenka golaha wasiirada waxaa lagu heshiiyay in lagu kordhiyo 15 kale oo wasiir taas oo ka dhigaysa golaha wasiirada 30 kooxda Machar ayaa waxa ay wasiirada cusub ku yeelanayaan 10 wasiir halka kooxaha kalena ay 5 wasiir yeelan doonaan waxa kale oo ay ku heshiiyeen 150 xubnood oo matali doonta kooxahan kala duwan lagu daro baarlamaanka heshiiskan wad qaybsiga ay cusub ayaa yimid kadib markii ay dhinacyada ishayaa ay ku gaareen heshiis dhinaca amaanka ah magaalada Qartoon waxa la rajaynayaa in heshiiskan uu soo afjaro dagaalka sokeeye ee dalkaasi ka soconaya muddo dheer 19,000 oo qofna ay ku dhinteen halka malaayiin qofna ay ku barakaceen dowladda turkiga ayaa shaqadii ka heliday 18,000 kun oo kale oo isugu jira askar boolis macallimiin iyo shaqaale kale oo dowladeed dowladu waxa kale oo ay hawada ka saartay muqbaahiye waxaana xidhay 3 jariidadood oo dalka ka soo baxa waa hawlihii ugu dambeeyay ee ay dowladu sheegtay inay ku nadiifinayso shaqaalaha dowladda tan iyo wixii ka dambeeyay afkanbigii dhicisoobay bishii July sanadkii 2016 oo ay dowladu ku eedaysay inuu ka dambeeyay wadaadka mustaafuriska ku maqan ee la yiraahdo Fadhullah Gulen
داني أبرهر أيا وربحنت النوسو دري وحاسو جدني يا عبد الرساق عطوش دولادا توركيغا دادكان أي شاقادا كئري دي وحي كو آداي سيئني حرير للاها ينكوحا أرقق حسادا كالابار دادكان شاقادا لغي إري يواب بوليس حالكا كوكالينا إيهين عيدن كمالتريغا إنكا بادن بقول لباتن إيا شنكون أوقف أيا شاقوين كي لغي إري يكدب انقلاب كي دعوزوبي إيا هادا كوهر كادا عي دالكا توركيغا كاسو مركي دنبي سببي إن حكم دق دق أدالكا سيلغو سورغو دادكا واح عمباريا أيا كو آدينا يا دولادا إن أي سميسي بادي قوب إيا حارك آد أوين warrakuna wixii sheegayaan in dib u doorashadii Rajab Dayib Erdogan ee dhawaanta dhacday ay tani u tahay mid uu awooda ku sii xoogaysanayo waxaana hadda lagu jira sidii xukunka degdeg ah looga qaadi lahaa dalkaasi madaxweynaha ayaa isniinta soo socota la dhaarin doona Cabdirasaaq ayuu maalsan yahay wargeyskii haatuf ee kasoo bixi jiray Hargeysa oo muddo ka badan 4 sano xayirnaa ayaa maxkamadda rafcaanka ee gobolka Maroodi Jeex ee Hargeysa waxay maanta shaacisay inay maxkamaddu xayiraadii ka qaaday isla markaana ay ruqsadii soo bixitaanka u soo celisay wargeyskaasi wargeyska haatuf oo hore maxkamadda gobolka Hargeysa ugu riday xukun ay kaga qaaday ruqsadii iyo xayiraadda ay gelisay iyadoo maxkamaddu sheegtay xilligaasi inay qoreen warar been abuur ahaa iyo gudoomiyaha haatuf media group Yusuf Cabdi Gaboobe shir jiraayay oo ku qabtay Hargeysa maanta waxa uu ku soo dhaweeyay go'aankan isaga oo sheegay inay u socoto dacwad ay magdhow kaga doonayaan xukuumadda wariyaha BBC da Hargeysa Ahmed Saciidiga ayaa wareystay Yusuf Cabdi Gaboobe cadaaladii aanu jabanay uun baa runtii dhacday oo xayiraadii way ka qaaday maxkamadda rafcaanku xayiraadii saareed wargeyska laga soo bilaabo bishii Abriil 2014kii saareed xilligaas oo maxkamaddii gobolku ee waqtigaasi ay ku riday xukun xariga aniga oo mulkiilihii wargeyska iyo tafartirihii wargeyska oo dhowr sanoodood lagu xukumay iyo ruqsaddii oo la naga laalay tii baanu rafcaan ka qaadanay sidaas darteed maxkamadda rafcaanka ee gobolka Hargeysa waxay xukuntay in xayiraadii laga qaalo amarkii ruqsad kala noqoshadana la baabiyo oo la noo soo celiyo ayuu xukunku ahaa marka xukunka waa tan warqadda imkaad haysay ee la shaaciyay ee maxkamadda rafcaankuna aad ay qaybisay marka wargeyskiima soo saaraysaa in haatufeed maalmo ka soo bixi jiray magaalada Hargeysa caanka wallahi xukun amarkan maxkamadda cusub wuxuu saameynayaan wargeyskii haatufeed af Soomaaliga ku soo jiray taban waxa jiray laba wargeys oo kale oo Somaliland Times iyo Al-Hatif Al-Arabi oo iyaguna ay soo saari jirtay shirkadda Hatif Media Network nasiib darro labadaas wargeys iyadoon xukunna ku dhicin cidina ka soo dacwoon ayaa ay xukuumadu ka naga hor joogsatay inaan soo saaro oo afartaas sanadood ee dheeraadka ahba way xidnaayeen iyaguna kulka dacwad baan noo socota maxkamadda gobolka aanu geynay oo aanu ku dacwoonayno in magdhow la noogu xukumo labada wargeys ee aan xukunna ku dhicin cidina ka soo ashkatoon ee iyaguna xidnaa kulka bal waanu sugeynaa waxaanu ku dhur sugeynaa xukunka maxkamadda gobolka Hargeysa marka in labadan wargeys ee kale aad sheegaysay Somaliland Times iyo Al-Hatif Al-Arabi iyo gurto dabad la aha iyagu inta ayaguna Soomaay bixin miyaa maxaad soo saari wadeerid ka hortaagna marka waxa naga meesha halkii aanu ka soo saari lahaynba waa la noo diiday in aanu ka goreegno askar ayaa meesha la tubay waa si walba waanu yeelay laakiin waa la noo diiday kolka may suurtoobeen inaan soo saaro waa xaruntii aanu ka soo saari jiray ba ciidan baa la wareegay ilaa yoomana haadana tooga wargeyska haatuf ee Soomaaliga la xayiray in alaabtiinina markaa meesha ay ku jirtay miyaan u dacwoonay la idiin ogolaado may waxaan u dacwoonay in horta de alaabteedu way baabadeeyo qalabkii iyo hantidii noo taalay iyo meherad ahaan businesskii aanu deewadi jiray waxaas oo dhan way baabaceen business meherad 20 sanadood jirtay bay ahayd 4 sanadood iyo barbaaxnayd kulka waxaas way isla baabaceen laakiin de xaruntaydii in lagu wareejiyo dabcan waxay noqonaysaa in maadaama xayiraadii laga qaaday wargeyskii aad labada kale awalba may saarayna in aanu la wareegno xaruntaydii oo aanu de hawlahaygi insha Allah taala dib u bilowno maxkamadda gobolkana waxaanu ka sugeynaa runtii in dacwadan oo iyada wax faahfaahin ka bixin maayo maxkamadda oo tan magdhowga aad ku dalbateen haa kiiska duubaradu maxkamad ku jiro faahfaahin loo baaray laakiin waxaan kala koodinayaa Yusuf oo idinka la fahantiin marka la eego wargeyska haatuf waxa la idinku eedeeyay inaad warar been aad qorteen in aad aflagaada u geysteen madaxweynaha inaad wargeyskii uu kulahadii jeer bal ka war arrimahaasi ma ka waajibaysan
والله أنا كواحد وواحد اللي نقوله هاي استوى حياة هاي مقالة أنا كقرية وسوق ماسق بحسن وهايكوك عين مسؤولين كتر سن حكومة دي وقت جات شرتي أحمد سيرايو أود مرارسي تلا مرارسي ضد عن دولة ملنا كسوق قلين لا بد أقضب أيار رنتي اللي نقوله هاي استمر كان الله يجو وح لا بد أقضبنا وح ترى أيه هاي مستقبل كنا رنتي ده هتان كوا سوق لا أرجنو سيدا سوق لوبن لشيء جدنا أو تاسيدن بمها هذا الكاسنة وحاود بي قدومية هاتف ميريا قلوب يوسف عبدي قبوبي وريها بي بي سيدة أحمد سعيد عيقا أيوه وتميي مدحوينها عصوبة مكسيكو أندغيس مانويل لوبيس أوبرادور أيا كل واقع قرشيه سوقه ريه ودونية إنو ربشدها ماندوريا شكو هيان دل كيساه ووحكا بدلو وحالاقة بلابيا ودا تشيو قوبها إدباتاسي سامي ساي ماما سامي تبادناي كوهي سو يدو واي كوهدا شقين دونان كوحو محالي اها يدو عالمي يو رودا ديمها إيو لبا كوحا كلا دوان وكا سعودا بولشادا وريها يغا مكسيكو وير قرانتا يا وربحينت نوصو دري وحانا سو تشيدين يسا كوثر محمد intii lagu guda jiray ololaha doorashooyinka oo ahaa kan ugu darajada badan taariikhda Mexico waxa ay cadeysay inay wax ka qabashada rabshadaha kala duwan ee waddanka uu noqon doono mudnaanta koowaad ee madaxweynaha madaxweynaha hadda xilka loo doortay ee Andres Manuel Lopez Obrador ayaa bilaabay qorshaha lagu xalinayo dhibaatada waxayna ka kooban tahay wada tashiyada dadweynaha qaasatan qoomiyadaha ay saameynta ugu xumeyd ay ka soo gaartay iyo deegaanada oo ay kormeerayaan kooxo iyo ururo kala duwan kooxaha isbeddel doonka Mr. Lopez Obrador waxa ay sheegeen inay ka qayb galin doonaan kooxaha qaran iyo kuwa caalamka ee u dooda xuquuqda aadanaha siyaasiinta bulshada rayidka hoggaamiyasha diimaha oo uu Pope Francis ka mid yahay Ujeeddada ugu weyn ayaa ah in la helo wax loogu magacdaray xalka Mexico iyo amaan ayuu yiri taliyaha madaxa shaqaalaha madaxweynaha ee Ogla Sanchez. Si kastaba ha ahaatee, qorshaha ayaa waxaa qayb ka ahaan kara in la abuuro sharciyo lagu caafinayo dadka waliba kuwa sida sharci darada ah uga ganacsada daroogada. Tusaale ahaan ciyaalka, beeraha yaryar oo xashiishka soo saara iyo dumarka lagu qasbay inay ka shaqeeyaan goobaha lagu sameeyo daroogada. Madaxweyne Lopez Obrador ayaa ku guuleystay doorashadii Mexico toddobaadkii hore. In ka badan 30% ayuu ku dhaafay dhiiggiisa. Iyadoo dadweynuhu ay diideen maamulkii hore kuna tilmaameen kuwa ku fashilmay in ay tallaabo adag ka qaadaan la dagaalanka isticmaalka daroogada iyo musuqmaasuqa. Andres Manuel Lopez Obrador oo madaxweynaha dalka Mexico ayaa sheegay inuu isbeddel weyn sameyn doono. Kothar Maxamed aad ayay u mahadsan tahay barnaamijkii caawiya caalamka ayaa dhageysanaysa iminkana wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha Axmed ayaa studio-ga ila fadhiyay. Axmed maxaa u dambeeyay? Waxaa loo diyaar garoobayaa 4 kooxood oo ugu dambeeyay semifinalka ciyaari doona waa Faransiiska iyo Belgium. Ingiriiska iyo Croatia marka waxa ugu horeysa arbacada ama waxa ugu horeysa salaasada waxa ka hor imaan doona Faransiiska iyo Belgium arbacadana waa Ingiriiska iyo Croatia dalkan Ingiriiska marka wili waxa ka socda Cabdi Xaafido dabaaldegi iyo farxadii ciyaartii ugu dambeysay ay kaga badiyeen 2-0 kooxdii dalka Sweden oo runtii ka mid ahayd kulamadii ay ilaa hadda soo yeesheen kuwii ugu adkaa waxa ay is arkeen oo kale kooxda Belgium oo Ingiriiska ka badisay marka iyo Sweden oo Ingiriisku badiyay labadaas kulan ayaa ugu adkaa hadda marka waxaad arkaysaa kalsooni badan inay heleen Ingiriisku waxay leeyihiin Croatia inkastoo ay tahay koox aad u adag haddana waaba ka badin karnaa kalsoonidaas aan baqabnaaba hadda waxay kaloo maraysaaba in la yiraahdo finalka haddaan tagnana kooxdii kastoo naga soo hortimaan ama Faransiiska ama Belgium tii soo baxdaba iyadana inaan ka qaadno ayaaba dhici karta marka waxay leeyihiin 11 garoonka hadda la ciyaarsiin lahaa ayaa laga fikirayaa dadkii oo dhan baa tala ka dhiibanaya qaar waxay leeyihiin 11 ka badisay Sweden sidoodii ha loo daayo ha lagu bilaabo qaar waxay leeyihiin may ha laga bedelo hebel xagga ha laga dhigo ciyaartii baa mid loo amaanayo waxay ku leeyihiin gool hayaha heerkaasna soo gaarsiiyey waxaa la yiraahdaa waa wiil dhalinyaro ah waxaa la yiraahdaa Jordan Bickford
marka waxay kuleen wiilkaas laantiis maashaan ba lama yimaadeen waxay kuleen maay dil cali ka darana goolki suudan lagu qaarjiyay si la yaab la madax ugu dhari marka wiilashoodi iyo kooxdoodi ay maartay aad ugu hanweeyeen una amaanayaan aad iyo aad iyadu mahadsan tahay axmed cabdi nuur ay qodobkaasi aynu ku soo gabaynaynaa ku soo gabaynaynaa barnaamijkeena fiidnimo waynooyo britso todobada subaxnimo hadii la raali ka noqdo aad iyadu mahadsantiin